ومالين وين ومالين شعب كرهير سومالي لان مالي تشوغا انبا قيمة وين كله ومالين قفرير سومالي لاني مالو تشوغا با وحصيو وسيد الناس وكله وكل بسنية هاي عالم كتبوريد سومالي لان أما يوروب هاتشوغو أما عرب هاتشوغو أما أفريقا هاتشوغو أما وطنكي هاتشوغو دمان داد كرير سومالي لان وا اي دبالدقة يان مانتا وا مالي وين سومالي لان هان نوراتو سومالي لان هان نوراتو مانتا وكالي وا مالي وين وا مالي لانو باهان هاي إن قف كستابة وقلبك كهالو وا حوية سومالي لان قف آن اي ميل هاليسا كاقا أولي مجرتو سومالي لان وحكرو كستا هالكا سين مانتا ديغينا وحينو كهالينا أو قرى وحينو كوبنانينا oo odayaasha iyo ragga iyo dumar ka dhamaan halkan ka hadli doona aynu ku koobnaan doona hadii Ilaah wadil u qadaro waxa weeyaan waa maalintan qiimaha leh ee 18ka May maalintii xornimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo adduunka oo dhan looga dabaaldegayo maalintaas aynu ku koobnaan aan munaasabadu si ay noogu qurux badato si ay maartay si habsami ay noogu socoto si ay guul noogu soo dhamaato si ay reereynta iyo qalbiga furanay maanta isu keenay haday inahay jaaliyada reer Soomaaliland shafiil ee ay noogu dabaaldegayna maalintan qiimaha agteena ku leh si shirkeenu uu shir najax u noqdo waxaan ku soo waxaan ugu furayna aayadaha quraanka kariimka idaa jaa nasrullahi wa barakatuh fasabbih bihamdi rabbika ilaahayna aayadaha quraanka kariimka ah inagu anfaco een barnaamijka intaynaan gelin waxaan u mahadnaqaynaa dhamaan qabanqaabiyayaashii munaasabadan aad ka qurux badan ee juhdiga iyo dadaalka badan ku baxay ee kharash ku baxay dadkii reer Soomaaliland iska xil saaray ee halkan fadhiya dhamaantooda rag iyo dumarba inagaan kala reebayn inagoo aan hebel iyo hebel oranay ciidda ka badan yihiin aad iyo aad iyo aad iyo aad bay mahadsan yihiin furitaanka munaasabadan qiimaha leh maanta ee sanad guuradii 42aad ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo aynu ugu dabaaldegayno magaalada Shafiil waxaan furitaanka kelmadda u horeysa siinayaa barre awgaab dagaal alxamdulillaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayyidina maxamed inta ka bacd marka horsan aan ku hadlayo afkeega waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ummadda reer Soomaaliland ee isku xil qaantay inay caawa ka soo qayb galaan xuska 42aad ee 18ka May oo lagu qabanayo xaafadda Dandal oo ka mid ah magaalada Sheffield oo loo wada dhayay dhammaantii reer Sheffield oo wada dhayay waxa sharaf noo ah wax Ilaahay loo mahadnaqo in caawa aanu halka u wada fadhino Sheffield oo dhan oo caawa u dabaaldegaysa maalintii xuskii caalamnimada Soomaaliland ha noqoto waxa caawa horseed u noqonaysa in Sheffield oo dhani sanad walba marka la dabaaldegayo maalinba meeshii ku habboon loo wada dhammaado oo loo wada tago marba xaafaddii ay la yiraahdo ku habboon tahay Burma Hall maxayde isbitaal hiil naanal nixta ha noqoto marba tii la yiraahdo mid loogu dhayahay oo mida ayaa Ilaahay ka rajaynaya inay caaw ku noqoto qabaqaabada anaka iska xil saarnay oo reer dhaanala waxaan ugu talagalnay in marka horeysa dhibta iyo xoogu anakeena ku dhacaan magaca iyo waxa wanaag u dhana la wada yeesho waxaan ugu talagalnay in qabanqaabada aanu ka dhigno mid dhaanal ay soo bilowday laakiinse ujeedadu ay tahay inay noqoto horseed maanta caawa bilaabma oo sanad kasta ay noqoto marba xaafaddii qabanaysaa in hawsheeda intay qabato marti loo wada noqdo si caawa arka bartol lagu dayahay waxaan mahad gaar u celinayaa dhalinyartii hablihii odayaashii soo qabanqaabiyay hawshan haddaba dhaanal sheekay leedahay waxaan si gaar ah dhaanal ugu mahadnaqaysaa
ومركي دانا لسمينجي لأولكيجي هاو الحوق اللي خقاتي هاو شامانتان كفارينو دو مركاي كمي ديشين ماري أنتوني فهذا محمد العرب سيد عيسى او اسكتي ان دمانتود اي حوغوغا يا عقلغوغا يا غانتودبا استركا غرب تاغان او هلكان مانت كفارن سوود غارسيا واد نوغ مانتر وانا ام هاد غار او علين يا وليبا جو مركي ورساي تاي دغن غلاش لو دغن ويادي اي او حافظ كسلو نغييم وشفيد أورد عاوة مركب نوح نقبل نوايا هي السف عن أو احترام له أو سمج له النوقي مدام من آدي دوما نغيا بن عاوة يقافف وحولا يقافف ون عاوة هلك سكون يبت إن نكا هذا النو وحن أون يبت إن نكا هذا النو وحن أون يبت بحيك يعني سوتشرينكي قبتشوكي عاوة حشرفية إن أركب مانتا رشيد عبد الله سعيد يوسف عبد الله جروبله عبد الرياله او انتم اهاين لمن اسو هلغمي او اسلمتي اها سومال اسو هلغمي انت انا قرنين وان قعدوا دارانيا اول باكي بيدو وان هذا كيسو كوغبينيا اوا ولا لو هلغو ايكادو وحاين اونيمد oo asiye tukmi awa hal isku baraarujiyo inuu qofka saxilmiisa u sheego intuu yar badriiga iska qaado inuu ku qoro ilmihiisa yarado aidin may waa diigaagi inta sirin soo qaadato inta isku budo xatar aidin may waa diigaagi waxaan hadal ku soo gubeynayaa هذه هي المسجد الى خارج الجسد المتيبة طلب القاضي حسن الهي هذا الكفع الحسن الهي اجمد يطلب وش يسبد وحلي حسن الهي حسن ذو نحوي مركز براكس يسبب طوم الى حسن الهي سعد از جوت الهي تو سعد اجر بوسينيا تغيد از جوت الهي تو تغ اجر بوسينيا مركز وحوي انت جوت اجر بكو سودا وحويان وقتي انه كفايديسن دونا برنامجكو وحو قيبسنا دونا هدي الله ودي القدره لبا قيبود hadhowto deeqolo fanaaniin way iman doonaan oo ay barnaamijka iyagu deeqaybtooda ka qaadan doonaan waana loo maxaa dubarka iyo dadka iyo dhamaan waa loo diyaar taasi waa qayb qaybina waxa weeye waa taariikhdii Soomaaliland iyo Sooyaalka iyo wixii dhacay iyo sidii qarnimada maanta aynu ku faanaynaa ay ku timi inaynu wax iska weydiino oo aynu ka faalloono aynu ka sheekayno oo aynu caruurteena iyo dadka halkan fadhiya inta moogariba ay maartay ay ka faa'iideystaan isaguna nin tahatan sida taariikhdiisa gal tii aan isaga hadalkiisa intuu hadlaha aan ka qaadanayo wax weeyaan waa rugacda waa qora waa suugaandhaadi waa aqoonyahan waa indheergarad waa rashiid abdullahi isaguna wuxuu leeyahay in si diiran loo soo dhaweeyo alxamdulillah wassalatu wassalamu ala rasuulillah وكما تنتهي سعبك تاريخ الدائري يصفوين كفرع بدن الله يسيين وإعانا وضمود متيسنين وكما تسيحي ياسين وحبا هذا البدن ما هي حصوصا يريان أغنان أسنمتي إيو إي هلغن كي أغن نقضو ميلا يريرو كدن بي إيو مشاهدين تي يدد كي شهيدي كميدان آن كدن بي إيو aan mid la idii sheegi maayo halgankani wuxuu ka dhashay dhibaato dalka ka jirtay waqtigii ay bilaabantay SNM aan waa wada xusuustaan Hargeysa wixii ka dhacay 20kii February waa wada xusuustaan dhibaatooyinkii ahaa in cusbitaaladu dumaan iskuulada in ciidamada la dejiyo in meel walba la dhigo gobolkaba inuu qabsado ciidanku oo maamulkii civilka ahaa ka jir jiray inta la curyaamiyo la hoos geeyo gaani
سراكي للايي دد بدن للايي دباتوين بدن دحين ان فالعلنتي كتمنا اي نقطي ان ددكو كوو مدهرات سميود جوابتي لغا كيرين اي هيد ان بابور توب كسارين هي تانكيه ددكي مدهراتكي ددكي ان وخبا غلبسنين ان وخبا سدين لغا هورتغو ان waxa jirtay waxyaabo badan oo dadku aan aad u ogeyn xukun diktatoor kale tan soo hanba muuqanaya laakiin ujeedooyin kale oo ka fog oo qoto dheer ayaa jiray oo dadka kan dhulkan in laga keeyo oo kale ay marmarka qaar kood u muuqanayay oo dad kale la soo dajiyo qoxooti la soo dajiyo qoxooti la dajiyo oo qoxooti loo yaqaano meel ku xareysan oo lagu qoodiyo waa naqaana laakiin in ay baawarkii magaalada qabsadaan oo ay yagiiba suldadka noqdaa oo ay dhulkii degan oo dadkii dhulka degana ay iyaga u daba fadhiistaan hadda qofkii doonay inuu guri magaalada Hargeysa ka dhisto dhibaatooyin caynkaas aba jiray almuhiim waxa muuqatay inaan taliskii markaa jiray wada kala loo mari karo in lagaga hortay kara aanay jirin oo aan ahayn dagaal dabeetana sidaas ayay SRM ku furantay iyadoo urur dagaalamayo halgamaya een waxaan anigu tagay Ethiopia bishii March 18-keedii ayaan xamar ka baxay dabadeedna meesha la yiraahdo een inaad madoobe jilaal bay ahayd gaadhi gaadhi saar baa jiray baabuur baa biyo qaadisay halkaas aanu aniga nimanaan wada soconay baabuur biyo qaadaya intaanu oo hawdka geynaya intaanu raali baanu gowla laali meesha la yiraahdo ayaanu tagnay gowla laala waanu ka lugaynay ilaa war dheer baanu doonay inaanu tagno burca gaadhi naga daba keentay intay warkay iga heleen oo deetana waana lagu dhaweeyay gaadhigaas uu nagu dhaweeyay halkaasaanu dayurad ka raacnay dir dhabaanu tagnay adda sababaanu tagnay colkii London iyo Sacuudiga ka yimi baanu halkaa isugu wada nimi SN markaas iyadoo markan ah urur doonaya inuu halgan hubeysan galo halkaasaanu ugu tagnay waye waa sanadkii 2018kii sanadkan ka hadlaya ee shirkii ugu horeeyay May isla sanadkaas ayaa meesha la yiraahdo Nazareth lagu qabtay oo ay sanad halka ku qabsatay saraakiishi baa joogtay siyaasiyiintii baa joogtay qoyaankii baa joogay waxaanu goosanay inaan halgan hubaysan galo urur baa naga soo horeeyay oo nufuud badan ku lahaa Ethiopia markaa iyo Libya iyo dowladihii markaas gacan siinay halkanka waxaan la yiri la midowga qaabkee u la midowna wax la yiri deeku dhawaaqno inaa urur kaliya tihiin waxaan xusuusanay inay rag farabadan oo naga horeeyay meesha yimaadeenoo la yiri deeku soo biiruun dabadeedna uu noqday ururkii de ninki hebel iyo hebel uuno hebel hoos jooga anana waxaan doonaynaa inaan ciidan sameyno inaanu ka dagaal galo jafad inaanu noqono raggii joogay aan anigu ugu tagay waa kan Cabdi Yuusuf Riyaale ayaa ka mid ahaa iga horreeya joogay warkan waxaan sheegayo oo dhan hadda doonaysaan marjaca uga noqotaan ninka looga noqon kara waa ninkan midowadii waanu diidnay midowadii loo ahayd waxaan nidi laba urur isu tagay hadii la noqonayo horta waxa weeye wixii la hayana in la qaybsado ciidan baanu sameynaynaa aynu ku bilowno iskaashi in la iskaashado operation istagaala in la wada galo tii way socon weysay nahadeedii ugu dambeysay nin kale isna meesha fadhiya oo aad uga warhaya oo aan jeclaan lahaa inuu idiin sii faahfaahiyo oo aan isagana meesha ugu tagnay magaca xabashi baan meesha kula baxay waa turjubaankaygii aan xabashiga nooga turjubaan jiray waa Saciid Yuusuf Cabdi Yuusuf Saciid baa fadhiya meesha nagu tagnay isagoo xabashiga daadiyo xabsi ka soo xabsiga xabashiga ka soo baxay oo sigtay baa in lagu dilo meesha ku sigtay oo barigii Ingiriiska wax leenayay soo maray oo dhibaatooyin badan soo mutaystay ayaa nagu tagnay meesha oo xabsiga xabashiga ku bartay xabashidii aan meesha ugu tagnay markuu hadday wax oran jiray kan maydanka ee nigoorin jiray wadahay waa naga warkan ma haya waxa halkan ku dhasho afka ku bartay afkiisa afku ku haday lagama garan jirin halkay hawashada kale ku hadlayso nahaydi suuq dambe halkay midnimada naga xirantay albaabkeedana laga xiray
فرسما يرى نكيل ورجل عبد القادر كوسر الله يرحمه أمريكا تشيرمانها أي أمريكا ليس صور فريستيو حلو أوكي دي بدي وانا أقول له لكن وحوي أنا يا عبد الله يوسف يلا بدي يدك قد في النوت بوا مصري دينا لا بدي أقول له دحين هاي سوي ما دين ما دح عصب هدورته تي عبد الله يكبوت أوكي حنا هو يلي واي اللي هو حدوني هنا نكون بيرونا يسمون الجيرمان كهذا طبعا لنا ما أنتي كذب كل بعد بدنا بدنا من الغمص وقاعدين أن النجوى عيد كجرا مركنا على اعترافي هوب كي يمعون دي نلوف راي واحد كم بتهيد مركي عن اسمه شيني أوبريشن كي مندرة أيا نلوسو تشيستو نلوسو تشيستي كي الله يرحم عبد الله أسكر لغلا صوب حي لبدا أوبريشن أيا مركا نلتني أولي والله ماشى تات سيريسا وتعلم إياه وهل كم كذا يه كذا بيجي بتشوفه؟ وقعد فربنا ما نصو مريا نصو كعبية وحين لو قدر يدمركي لو ده دولة ده شيء. أنا كأيو أتراوي أيو سيران يو نوم ده حها أيو بابي يوسف تعالى أيو عبد الله أسكر الله يرحمه أيو. جروب النجوى هي أنا هذا السبب تغني إنجستان وارغني ما ده كلو كسوكي سبان وارغني لا كولاني. أروح كوسو أوروري. تروف با نوغو تيمي آن نانسي كالون ييري كرااني شرين هشي سينا نوكالموهي حريس با نوكو جرى وحا ييري سان إيدا مدين يهوب كينا دوبو سوقا دا أو قدال كينا كروب يار يارو كوبان أو هوب فدستانا مربا سيد اسماء قده هوب قليو أبريشا يارو كوبان سميا سيداس يارا وحا يهدو حانا ييري كر حتى حدا نسونا هدو يارا تدكي نغم ييري مجاهدين تي نغم ييري وحنا نسينا بقول يلي كريم به، وياه بالهرب تبلان دكتي بالله تصنينا، وحنا كذا صور دكانة وانه سوسنا ده، بالإنتان أنا إذا نراني وانو أقبل لي برنامج كان أنو شكتين، هرب وحنا تجينا، أجيب أنا تجينا، فرنت كيب أنا تجينا، إذا مدي بنا تجينا، سركيش بنا تجينا، أضياش إذا دويني بنا تجينا، ده ده نهال كسانو تلاكو كوسنينا، وانو تجني نشل يرد دوب جدود بنا يسوع ولا نبي. هل كاسان ده تنشر فري سنعي؟ أنا يعني إيش أكدافينا؟ وحنو ماشة تجنعي. والله ده يدي مدحت شيء جنعي زي. يدو عيدا كيس سنم لورين ترى كمبت وياي. نكاه ودياري هاي. ودك كيس دياري كبي قد بينت. مركي وركي مغلين لقان صديبا أرتايا با. أنقال الله يسكت طور جوده. هذا المشرى. كان كسيدي بو نقدو ده تنواتي سيدي سيدي تكي بشي مي اما قشين لساوا سوتان دالكي غدا قال كايا داي تاسنا waxay ahayd marxalad bay ahayd wax badan jabisay anigu arimaha dibadan maalmaha aha markii dagaalku dhacay ee gudaha la isku tuuray waa la soo direyd sababaanimi waxa ii yeeray mala 12 tolmiye ah military attaché oo safaarad heer dawladaha bariga وحي دعي نتيجة دي كسو بحدي بي ليا بي خريدت باس الله يهور ديجي وحل ليا هي وحي هل كان ديجي ترى دا عيدا كسياد بره هي عيدا كأسنة بروبورشناليس لي سوي انت هاي سوي سوي ديجما كا وحي ليا هي صدن عسكري كأسنة بكلية صدن باو ديجما مركار جيس اللي تشوف هوب كينا waba kasi baday he barbarsho sidaba ku dhacday natiijada aanu maqleynaa inay saaw ku dhacaan baqayisti astariga heed militaryga heed cilmiga militaryga ayay u soo bixil aadahay say waxaan u dhaxe wax kale kuma arno waxaan ku wariyeen ciidanka meesha jooga waa ciidan la soo raafay horta morality ma laha anagana waxaan kaalmeeyay supportii dadweynaha aanu haysanaa anigu military miyo waxa cilmiga ay sheegayaan waa niman khubara weeyaan military anigu miyi wariga askari ma noqon laakiin qiyaastii diiska simple ka ahay ayaan isaga sheegay waa macquul baan leeyahay xaaladu taas ay ahayd waxay guushani ku timi koow horta marka ugu horeysa dadweynihii aanu meesha ugu tagnay soo qaxeenooyin waxaan xusuustaa dibaato in farabada baadhay xasuuq baadhay dadka waa la laayay dayurad baa garad dibaato waxaan la suureyn karin baa ku dhacay
هذا مركي نوي مادين قف ولي بوح ليه وحكسته النجارين أنو مر أم كادين أو كلا دارو سوى نكسم بايشي وحن وحكبغن إن هذا الحسن أو كشي ما يدعين مرلي تقدر كاسوها قوشو وحي عسكتي وحوي سيدي لو كلا ريق ديريها إيه تعدد وينها موقف تعدد وينه وحوي خيق ديري بقى كم وقت يعني وحوي وحلو ديار يعني صدّن صندوت هاي دين وقوع هذا الإنسان هالكاس كودون ولا يسقى هيو ديار بالو يعني ثانا يسق وحكست بها كير وحكست بها كير يسقونه هو رسمه هو قصي داعي رسمه هو قصي داعي ده ماني كيو دم يسي سيدو كتري واقر ليس إن قوش ورد ساسة كتري كسي هالجن كيبو ها إن فرنتي تقال بالله تقال كاسيد باتوين فربطن بولها مشاكل فربطن بولها ومشاكل مجتمع الليه هي كم ديهم بولها وحكستها لها لكن وحلي هذا عزيمة قوان لقوستي والقوات كيسانا وقوان لقصون قنينين ايا وحاو نسي ان اوحيق ديرانو آخر كينا ايتمادو قوش وقت قيد ايتمادو am soo yarboode ee buur markii la isugu yimid dambe ee Soomaaliland lagu dhawaaqay yana maalin baahayd marka buur sida uu eegto buur aan joogno marka sida uu eegto xaalad adonaysa waxa weey waa fawda habadi uu iska dhacaysa jabhadinti habad isbitaalka samada ugu ridayaan ee hadal ba sida uu duulayo soconayo shaki baa nagu soo dhaxdhacay madaxdu wayna iibinaysa xamar baan la geynaya wax ay inkaas socdaa xamar marka qaar kood qofka aan dadka hoos u qoon wuxuu oranayaa walaahay taa waxba ka socon maayaana waxa marka dhacaya qiyaamada tan ka dhigi doona may noqonine dadku markii uu go'aanka sidii ay doonayaan u soo baxay ayaa la iska degay dadna hawsha noo taala hawsha dalkaba u taala waxa weeye in structureski dawladda la dhiso in hubkan dadkii in la meelayo ciidanka jabhadinta yar yar ee mumkinaysa in badani oo raaf ahay raaf waxba kama duwan qofka marka dagaal dhacay la yiraahdo kaalay oo qariga uu qaado oo aan wax tababarna soo gelin waxna aan waqtiba loo hayn waqti wax loogu sheegaba loo hayn marka qaar badani dadkii yar inta iska baxaan meelaha wadada istaagayay kuwa meelaha xafada iska ridayay waxaa soo fara badan baa kugu badanaya laakiin taa hawsheeda sidii loo dadka dub loogu dejin lahaa ee hubkana loo waxaan soconay yararkana loo soo urinaalo loo meereyn lahaa ciidama loo sameyn lahaa boliis loo sameyn lahaa nidaamkii dowladda dib loogu sameyn lahaa unbaa meesha taalla ha iska rafatee halkay maanta taallo ay degan tahay marayso wayn og sida xaaladdu degan tahay markaan u socday waxa weeye maantoo kaleeto anigu waxaas oo dhammi waa waxa wadaogtihiin iyo waxba xusuusinteed macno badan male waxa macnaha lehe ay tahayn la xusaa waxa weeye halka kan dad baa ku dhintay dad aad u fara badan baa ku dhintay dadkaasi kuwa ina la mid ah oo magacyaleh hebelle ah oo hebel dhalay oo heblaaya dhashay bay ahaayeen in la xuso la xusuusto ayaa horta aada u muhiima qaar baynu magacyadooda naqaanaa taan idin ahdo xasan saleebaan aadan saleebaan cabdulqaadir koosaar aadan shiine gacmo dheer ragga waa inti macruufka inaad kood buur xili xile tiri waa la wada garanaya laakiin waxa jira waxa jira aad u badan dad aad u badan aad u badan aad u badan oo dagaalamayay oo ku dhintay dagaalkaas iyo kuwa ku dhaawacmay kuwa ku luga beelay kuwaan hargeysa kaga yimid ay halkaa maskaxda kaga dhacday oo dhinacyo qallalan yihiin oo markaan arkaba aad u xaq aad yaagaan mudaqan jiray runtii markaan arkaba dadaal kastoo la sameeyey xaaladda jirta may helin intooda dhaawac ahe weliba kuwooda liitaa xanaanaday u baahnaayeen xanaano ku filan kolliba may helin kuwoodii mujaahidiinta ahaa ee dhintay shuhaadada ahaana tay ugu darani waxa weeye magacii mujaahid iyo magacii shahiid waa la wada sheegtay kuwa awrcunay iyo kuwa gaari ka dhacay
أي والله سكتينا مشاهد منا لتنا يلا وحوي أربعوني وحيقول وح بله بلا يوم كنا عمري كمان إلى عمل عند أورانا يسوي مدهد أوران كرتاب مجهوده ويميل ليسك تكاني شيء محسن أو نقدين مجهولين أو نقدين ويا ديوان بنان لاين قلادات كانوا سمين نبي كم تاي إن أنا ديوان قلنين رجع كنينا نوح ديوان وسمينين أنن رجست كرينين أن ما أنت بيا لوجن غيو هبل بوهايو هبل بو ما أنت سويدنا كوسو برايو إن تاسو قواد بو كده قال مايو ما أنت سو داو مايو ما أنت أنا وقولين تاي إدوال نيسام شرط ما أنت إدوال نواشة كنيسام شهيد نبديو إدوال بواشة كنيسام شهادة دينا ما أنت هذا ترى بلاد شهادة دي صقر عيبتنا ندين شيء يا وحبي إننا كرسانين يلا إنك يلا إنك مشاهدين بدن تلا يخلد النهري إنك أنا شكر دمن إنك أنت الله يرضى أيا ليس ليس كبرحني شهيد كده بتهامي شهيد كده بتهامي وحاسود حكليا أرجع وهم كسوكوا يا وحوي ما المهنا وكرت ما كان الكاي سوكوني بعدنا مهري إنما قعدوا دي أيونو إني شو هذا كير تي حسنه تدفعوا هذه هنا يترين أي نحسنه أو أي نيسو تاغنه أو أي نو ادعينه تدفعوا هذا ده هاي كل انتهي تقال كاس فليس سوى ده تاغن فاتح هذا الأمر أوقف حالك فديا oo waxyaabaha dhacay ee aanay qoyskiisa iyo maxaa la yiraahdaa ama aabi ha noqdo ama walaalkii ha noqdo ama inaadirki rum ha noqdo ama yani aanay saameyn oo maanta halka marka laga sheego dadkaasi waxay u dhimanayeen waxay maanta inagu nimcada iyo barwaaqada aynu ku naaloonayna weeyaan aynu ku faaninayna dal baan u leenahay Soomaaliland la yiraahdo ayaan u leenahay waa ragii u soo halgamay mujaahidiin fara badan ayaa halkan fadhida waynu adii la haydo ka sheekeyn doona taariikhdi iyo dhacdooyinkii ee ina soo maray laakiin waxaan doonayaa inaan imkana u yeero Cabdullaahi Rooble oo ah dhaqtar reer Soomaaliland gudina ka aha halkana ka ah runtii nin arimaha Soomaaliland iyo haday noqoto maxaa la yahay dhinaca samafalka dhan walba safka hore kaga jira oo anagu xitaa hawlihii aan wada jiray Monday iyo maxaa la yahay mental healthki yani kaalma hore kaga jiray ninkaas Cabdullaahi weyn ga tagi doona kelmadisa siinay Cabdullaahi ku soo dhawow an salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh an aad iyo aad baan horto idin salaamayaa dhamaan dadkeenan ka soo qayb galay xafladan oo maanta ah sidii Rashid ba ka sheekeyo lagu noqon maayay xaflad qof kasta meel gaar ah ay ka taabanaysaa ay jirto xaflad aynu u soo maray sodoneeyo sano oo aynu madaw ku soo jiray oo halgan iyo dhig badan oo daatay aan umadan iyo wadandano la waayay aynu u soo maray inaynu maanta laydhki dubushidano marka waxaan maraynayaa taa lagu noqon maayo qof walba uu xasuusan kara wixii ka dhintay iyo qaxii uu soo maray iyo systemki aad ka xumaa ee soo maray Somaliland aan de Rashid ba hadlayo quraa ahaayo iga horeeyay oo taariikhdi daba iyo tacliye facts everness kedi wadale ka soo hadlay aan anigu waxaan aan doonayaa inaan ka sheekeyo maanta Somaliland halka ay marayso iyo quruxdeeda meel Ilaahay wuxuu ina soo joojiyo oo Ilaahay aan oo isagu mahadliye isaga number 1 mahad koowaad leh mahad labaadna ay shacabka Soomaaliland ay leeyeen meesha maanta aynu marayno iyo quruxdeeda aan iyo quruxda ay leedahay maanta meesha aynu marayno inaynaan aynu Ilaahay ka barayno horti inaannu halkaa inaga soo celinayno kor uga socono mooyaane walayna ma jiiranaya maalin walba wax dhacaysa oo matalan ba muuqanaysa in aynu wali leenahay cadawgii uu ka sheekeynayay aan Rashid iyo diyaaradihii uu baanay hayna inaan aaminsanahay inaan situation ku situation ki ka bedelayn hadii Italy soo helo
marka ay taas ta u soo qaadanayo unity ga reer Soomaaliland meel ka soo jooga mar walba inay xasuustaan in ayaamihii adkaa ay in soo maray aynu kaga baxnay goobnimo aynu kaga baxnay midnimo aynu kaga baxnay inaynu u soo maro xilliyo kasto adkaa oo ay ka mid ahayd xilliyadii halganka lagu jiray ay ka mid ahayd xilliyo dambo ka dambeeyay in maalin walba ay iman karto challenges uu ku imanayo inaynu goobnimo mid aynu lahayn oo aynu kaga baxno intaynu aqalka u xidano inaynu soo gabagabeysano oo dabeytana marka dadkii marka ku farxay ama cadawgii islaaha waxba ee ku iman doona Soomaaliland inaan anigu iyo inteena oo dhaba inuu soo taagnin ayaama badan oo adag oo aynu soo maray oo aynu kaga soo baxnay midnimo maanta xafladeena aynu ku express kareen waxaan u maranayaa in magaca maanta Soomaaliland ama loogada la isticmaalayo inay tahay Soomaaliland dub u noqon mayso Soomaaliland dub u iibsan mayso Soomaaliland dib dambe ku dhici mayso inaynu taa maanta inaynu taa maanta inoo noqoto gogoldhig inoo noqoto dhinacii Yaasin ka hadlayay ee samafalka maalin walba meel bin soo taaganahay waxa aan qodobka ku darayaa arinta ama arrimaha bulshada dadkeena qurbo joogay waxaanu intii soo survivedtay dhibtii iyo dhaqaale xumadii iyo hawlihii wali way iska taagan yihiin Itaal dowladeed iyo Itaal shicib intaba waynu wali waynu wiik baynahay adduunyada laftigeedu inoo may sameyn fair may sameyn oo wixii aynu sameysanay runtii may sameyn wax fair ah oo halka laga yaabo in xamar oo aad maantadan ugu dambeysay uu dagaal ka socdo jubada ee maxay shabeelada hoose iyo shabeelada dhexe oo xamar labada dhinac ka xigta billion isba adduunku ku bixiya innagana waxa laga yaabaa inay couple of aanay wax ay ka saahayn marka iyadoo adduunyadii aanay wali fair noqon oo aanay Soomaaliland fair noqon ee wali ay tahay in waxa shacabigeenu iyo inagu aynu qabsanay inaynu mar walba midnimadeena ilaashano inaynu mar walba ogaano in wixii ama dhibtii ina gaadhay wixii waday ay wali sidoodii yihiin aanaynu kaga baxayno midnimo aanaynu muujinayno maanta waa maalin qaran waxaynu muujinaynaa inaynu inagu asxaabteenu isku dhan innaga oo muhaafiz iyo mucaarad ba isku dhan innaga oo Soomaaliland nahay marka uu waraabii jiray uu ciyo inay isku keen arkaan inaynu midaysanahay inuu wada joogno tan siyaasadda oo kaliya maaha waa inaynu wadankeenii markay noqoto arrimaha samafalka oo runtii in badan oo dhalinyaradan Yaasiin iyo ay ka shaqeeyaan inaynu arrimihii samafalkana aynu xoogga saaro oo wixii wadankeena ay nuu qaban karo iyo umadeena inaga oo pound iyo 5 pound iyo 10 pound iyo qof wixii abuuri karo ama u heli karo ay isku darno inay xoog saaro in wali qurbajoogu aanu buuxin kaalintii marka samafal la eego aynu buuxin lahayn runtii waynu buuxinaa marka arrimaha siyaasadda yimaadaan waynu campaign gareynaa lacag fara badan baynu laakiin shirar badan aanu imaado waxaan raadaa war arrintii socialka ahayd ha noqoto tuulo ha noqoto hadii tuulo kaliya dadkeedii isu tagaan oo ay iskuul u dhigtaan ama MCA ju sameeyaan ama wax yar u sameeyaan waxa laga yaabaa taasi inay ka wax tarbanaato tii siyaasadda ma maamuli karo inagu tii siyaasadda laakiin arrimaha arrinta maanta ugu weyn ee aan doonayay inaynu ka hadalno waxa weeye inaynu mar walba arrimaha socialka ee dadkeena aynu wax ugu qabanayno aynu ka midaysnaano oo ay lama taabtaan noqoto midnimadeena iyo inaynu cadawgeena u muujino inaynu mid nahayna ayaduna noqoto lama taabtaan intaas aan kaga baxay بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله معلن كوينة دور تحت الله هذا الكا وحبكم الرئيبين مرادو رشيد أنا وحنا قلنا وقياران أفرطان صندوق بانا قلنا رشيد وأنا ملنك كرتين aan noqoto Soomaaliya aan noqoto dibad kale aan noqoto halgankii iyo jabadii aan noqoto Ingiriiska inta waasta wasaynaa wixii halganka ahaa intii ugu muhiimsanayd isaga ka sheekeyay anoo halbaan ku daraya halku ku joojiyeena ayaan ka qaadi doona markan waxa kale tii ku daraya waxa weey mujaahidiintii mujaahin dhaxsoon ba jiray waa idin oo qoon
وانا اها مجاهدين تاود دا دير وحاجر مرمر انسان كاللو بحجر مركا عيد حل دان لان قرتي وينا بيسو مالو ترادا قبل هاي الرحل كاسي قرتين إنا يحقو دا يولي شو داس هو بيسان يالكا مريانا بدباديان يقو نسكا بدباديان عدوغا وايو بري يقو انو اللقا بسان دونا ومركا لغارك رايتكا والذين دحمري محادو سو شيء ويد محادو سو شيء ويدين بالوغو دليا سو هاد قرتين ما تاسان كدر يا هورتا انتا اللالي انتي مجاهدين تاهم ماشو كتوجي برعو مالنتي لايمد صومال لان لغو لواقي أي رشيد هذا الكيس كتوجي أنا قرأ من حلقة إلى مانتان كويرا تريا ديبان سوء علينا يايو كوني أسغال بقولي اللحي دنكي لحي اللباتن كي جون برلمان بان لحين قول وزير ديد بان لحين أكتن برايم منستر بان لحين دستور بان لحين عيدان بان لحين ميسانيد بان لحين انتا انغو له وانفرم بنين ايه انو عالان كي لوريقني تبديدنا سومالي وين حماسة دي ولتقني دل بسن با انو حين سفارة دا مركبة بيميدو كفرني مالن تبرعو كون ساقال بقول يكوي ساقاشنكي ايدن مينا لحين تولدي مجرين محكمة مجرين بوليس مجرين حانتي نوتالو ميسانة دينا مجرين تولد مجرين قول وزير مجرين وحب مجرين انت هيدا دي سكوي مادين باي وحي كودا واقعين ايو كو ايو ساقاشن كي ماركا انو صومالان اساسي اننا وحي انو هيسنك ايو مانتا وحاينو هاي سنو هل كي بينو كسو دقاقنين إنو اسكي جبحد أه ولي وينو جبحد اسنين مانتا الحمد لله وحاينو لينا هاي دولة دينو دسن وحاينو لينا هاي تلا إنو قنطن وحاينو لينا هاي دقالة إنو سمارينو وحاينو لينا هاي kulayaal ino dhisan iyo ururo siyaasadeed oo ino hoggaamiya mid baan ku daray halkaas si aan u sii yara jiliyo madaxdeennu maanta noo uu ku oran karaa cid kasta oo ajnabi ah oo danaysa inuu raayigooda inagu qasbo haw sidee ku dhici kartaa inaanu mayn raahno ما ها سفاها إناد دولد نمغ إناد عالم شاكتو إناد وحندستو إناد هالك عالم كوتاقي ما ومركا آذوغو آذوها يستو إمكانيات كي إناد بحيسو مشاهرة شغالا حمر وحي نكغرلو نحن وحمل لين لوغو يلين كرين شغالا هو دا مشاهرة ديسا مبحين كران بارلماغو دا مشاهرة ديسا مبحين كران دولدا بحيا دولد ديكو بحيساي كو سيساي وين وحي رأيي دا يذنكو قصبتا لكن ما انت عنيقا لغو ما قصبك كارو مشاهرة عسكر تيدا تشقالة هيدا تعافمات كيدا تمعلمين تيدا يتقول يا شيدا بأنا بحيا وحي كلنا الدنك وقبها هنا وحوي ومشاريع هورو مرنيد من قبها هنا مشاريع هورو مرنيد ما انت نتال صدو أنا واندسان كارا ما انت واندسان يا وددي إرقابا يتيسي لعبا ويسعطا وانا دسمي ولا ريال ايغا كوي سغاشن كي برحله فديد مقامرات بيدس كوشيغا وارن انا وان قباينا مقامرات واي وحدين نمرون ما نسك قرص جحني لكن ما انت الحمد لله ميره دي وين هاي سنا وحال نوغا باهان ياي مركا اي نو توقات كي دينا يالن وا 4 يا 20 سنه أفرارتك سنو اسم الدولة دي مالنكو ماها دولة دوه تانا إنو لتشوغناي كون سنو دي سو اسميسي
أي سو دسميس مرك أفرادن سنة اسم الدولة دي يس اسم الدل يد اسم المجتمع وحاي كت هاي مجرد ما لكم ما وحاي أباه أنت وقت دير يهول دير يشق بدن وان هو ما أنت وحاي إنه هل كان وجود بلدين سنة كي هو رميد أين وجود بلدين سنة كي هو وين تبلدنا؟ ما أنت ما يزين شجع وحق قد وانت نود تبلدنا؟ ما قالت إن الشاف يقول هي ذا قتل يا صوّر ناقون صن أي نود تبلدنا؟ سو قول سو يتم ما هتلفته إذن؟ هي كوا ما قالوا إن كان لو قدر سنة في هور الثاني تامك قد وانت تصوص عطانا قدر. السلام عليكم ورحمة الله. كانوا يردونا مجاهد أدرتي قال إنه جوا أو هذا وقرن إنسان أو محل هذا الشفيل الندجن حوله هو كهينة مجاهد الله بعضهم ده أحد أو هالك المارثي وياه أرنس ما فرق في مركو تشيو ومجاهد وياه أرنس ما فرق أو ضد ككو ضد باهم وحلو قمنا يو مركو حكا قبط قف ومجاهد وياه وين إنه اعترافنا كيني وحقبته وين إنه كيني ميل نقول ترى إنه حسنا وين إنه كيني محل الرضاي إنه وحناسه كرية إنه أمهات نقنا إنه شجنا وببلك ليه قارب وشجنا وحنسود وينه يا سيد حبش فنتي تاريخ دي والصعود الشجعي فنتي إنتي هراء حق الكلوس وشري يو إنتي دب كدب بيسيع إنه هاي إنتي برج الصومالي لأن لبدي بتاريخه ده ولا قصو شيكيي لكن سمح الدنيا أن أقول إن أنا كنت ساقو أبا إلى هذا لبس سؤالد أو لبده بتشري شري أو لبده تاريخات كسب سنة أيام الدنيا إن أنا مذول بشاقه أو هاي مركي هل يمكن لقول شري إلى شو جي حدود يتوبي جود هذا إلى شو جي إن حد يشر أي أهنت واحد ورمكوي إننا على الدقالمة يدولدي هاي دولدي الويق إنك عنك جمهورية الصومالية دولدي الصومالية وبركة الله يقينا إلى حيث دولة أقوى قوة بدن أقوى عيد وين أفريقيا المدو ساود أفريقيا بركة لقى خيابه إن فات بركة يقوى عذارها بركة حتى يعني بركة عذارك تود ضد بدن وأجنبية أما سفارة ذا خل نقدين وركو أنا يرشد بحق أحرمات بدن وتشوفني أما سفارة ذا نقدين حتى إثيوبيا إن كمركة قارسية راح تستان فلان وريال مهين مية وارنتين ما نكبة دون سنين ترى هذا أنا قويرين نحق قاضينا نو iyo kalsoonida dadku ku qabay inay guushaasi imanayso in la guuleysanayo dadka dhalinyarada yaani waan xusuustaa bilowgii ugu horeeyay ee zero ga laga soo bilaabay ila iyo dhulka uu sheegay gowlalay gaashaaban kala soo bilaabay galbeedde ila iyo toolo weyn tagay oo yaani xar kasto oo meel kasto ay islan joogto waan arkay yaani aadarkayso dadka dhalinyarada iyo waayeelkooda iyo hoggaanka midka laga sameen yahay ah weyn guuleysanayna مر قرأ يدو آن شكي منين يعني شخصيا هدان اسكسو قادو حبيبين قرأ مالو قرأ هدان شكي لها يورن لها وارديو ملا وحاني ملا مسعوني وقوصن لها لكن تاسول قد يالله من العيو الحمد لله والقوسو قاري طلبات ان دولينا المكحوستان وحويا 1991 وحن قرأنا يا الله يرحمه وفتي قولان الورنشي وضيق قولان وزيرك مركان نوحا ايان اسرعاني اتوبيان وتقني waxaan u tagnay markii ugu horeysay sarve safaarada Mareykanka aanu balansaray markaan nimi weyn diideen inaan arko safaarada Mareykanka waxa ay leedahay goosateen istaatil barnaamijku wuxuu lama arki karo waxaan u sarreynay dawladda cusub markay Itoobiya nimanka dhiba ka haystaa oo iyana jabhadaha oo aad si barkaad u eegto aynu iswaydaarnay iyana xaqiiqni joog jirayna xaqiiqni joog jiro qolo bedelkeedu goolin haysto marka taariikhda ahayd yes تي هره اس اشد وهان جرتي اسلم وي دغالميسا كليت بي دغالميسا مي حلاي قبستي وخا لورن جري لقبي ما لحين كرا كان وي هولد اون حدي مي حلاي لتي ها حق القبسه لبي سيارا لهيستا هلكا القبسه درغو دالتي كران لتي مخاد ايرنت ور ما لحين كرا سومالين مانتي ليبنا تاريخ دو حكا بلاونت نقطه وها ويان ما جري دونتا ترى الاعتراف سنين وان ريسورسز لحين وان وبيه لحين
oo aan dahab iyo macdan laga soo qoday lahayn oo petrol lahayn oo dadkiisa ka qaxay oo adduunyada ilaahay sida uu eegtahay yaani hargeysa iyo burco iyo markaad aragto sawirada laga soo qaaday yaani aad iyo aad qolada Mareykanka xustaay waxay ilaahdeen yeeli mayno ina ka baxdeen yaani bedelada Soomaaliya waan ku dhidhi iska da dalkii aad sheegaysaan hadana diinta booga bixin waladana waye waxa wadankayga ka dhacay yaani waxaan ku wadahay wadankayga ila aragtay in dhaqso qaadan horta aan xukumina su'aashina waxa ay la dhin ictiraafi ma ay majri doontaan hawaan jireyna that was the promise waan jireyna noqon mayno dib noqon mayno halkaas aan ka wadayna walhamdulillah rabbil alamin ma tawinay halkan joogna wadankayga weyn oo qurux badan iyo wanaagsan yahay waxa hadalka farabadan iyo siyaasadda iyo waxaasi waxa weeyaan waxyaabaha aynu oranayno waa part of the progress gobnimada kamid tahay dimuqraadiyadda kamid tahay cadaaladda kamid tahay jiritaankeena kamid tahay alxamdulillaah rabbil caalamiin inayna sa dalal badan oo kala jirana waxaan dad sabrinaya ama iyagu safdoobaysan qalaabaya dadaalkaas aan ku wadayna aad iyo aadna waa qurux badan tiin waa u mahadsantiin insha Allah halkaas aan ka sii wadayna waana taalla isu tilmaamaya la sheegay waxa weeyaan arinta ah samafalka ama anigu mental health kan kulli bitalaya laakiin ama hanuqta mental health ka ama hanuqta dadka waaweyn ama hanuqta caruurta yar yar ee magaranaysa aan lahayn ee cid taageerta iyo ehdiye waalid dow bagras in hadii jeer sigaar lagu warayo oo aynu iyaga u badino waa hadii jeer dhaqankeenu u badan yahay tolay hadii la yiraahdo siyaasada weyn qoodi ogno weyn dhibi ogno laakiin se baahdaran iyo noqdoro waana mahadsantiin salaam aleekum wax idin kaar idin la hadlaya marka waa halka intii hadalka halkan gobtan la hadlayay maqal kula hanan joogno gamayo iyar lagu mahelin gamayo iyar lagu mahelin golkan aan dhalinay kesiya umaqano ragba gubay naftoodiye gabaldhiciyo waagaba ragba gama ka suroobin katiriyo ragba katiriyo garba ragarab katiriyo ragba garab noqdo suntu garab gooyey sunku kala gooyey gaachiyo ragbadan baa u maray kalabta bayleede kalba kaban dana dani man banka hoyan jirku gooye jilba ragi qarcharo uchidin anchidin unine kadafada superbay jilba ragi kubat gubato in qarba hu go ay kalab cadeedeede geedka hadka weyn leh guriga ku yala haiska gubin hagaagixin aday gogoshu ku tale kobka iyo galoolkiyo hadda xididka loo gaabin gabdhalo agaasimay hataanay kees walba u jiideen gurigooda kayno dhiga lagu gangamaynin gobolgo magablo lo geedkan la guurin gocayadiisiye kugada manaba do dhamaan garabka aan hayno mariin hal soo dhaweeyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala ashrafil mursalin sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in shacab kreesha field horta markuu horeysa salaan diiraniga gudooma waxaan halkan aan runtii aad hambalyo ugu diriya shacabka reer Somaliland maalinta munaasabada aad farxadda u leh 18 May waxaan rabaa inaan xoogna u sii xoojiyo mar walba sidoo mar walba mujaahidkeena Rashid ba hore inoo sheegay inaan waqtiga munaasabada 18 May horena dhowr jeer hore sanado horena waan sheegay inaan mar walba aanu xasuusano mujaahidiintii dhigooda u soo shubay u dhintay wadankeena laantood maanta halka maalaan u joog lihiin marka mar walba waxaan jecelahay mujaahidiinta horta marka ugu horeysa hambalyo intii noolna inaan u dirno intii dhimatayna sidoo Rashid sheegay aan u duceyno mar walbana ay qalbigeen ugu jiraan waxaan kala oo runtii aan jeclaan lahaa in sidii mar labaad uu Rashid noogu sheegay in aanu xitaa iyo barreba inoogu sheegin caruurteena aanu barno
qiimaha u leedahay 18 meega aan ahayn sidii caruur badan iyo dhalinyaro badan aaminsan yihiin xaflad laga heesiyo ama laga ciyaariyo inaan ahayn ee tahay xuskii uu Soomaaliland ku soo dhalatay waddanka maanta madax bannaan ee gooni u taagan waxaan garanayaa markaan caruurta ahayn aan iskuulka dhigan jirnay waddan walba aad iskuulkiisa dhigani sida hadii Afrasiis lagu dhigiyo iyo hadii Aftalyaani lagu dhigiyo iyo Ruushba waxay jecel yihiin inay ka dhadhacsiiyaan maalintii iyagu waddankooda u xoroobay markaan Jibuuti joogay waxaan la odhan jiray soldaa aan kooni war askarigan aan la garanayn ee haddana la xusiyo muxuu yahay markii dambe aan intaan qurbaha u soo baxay Holland aan imina aan soo degan oon bekeende soldaat ayaanu sanad walba guryaheedna looga soo saariyo la leeyahay askari aan looqoon baa la xusiya ingiriiska aan imi sidiisii la eg sanad walba oktoobar markay bilaabanto ayaa la dabaaldegaya askari aan la oqoon marka askariga aan la oqoon micnihii waa siduu sheegay imikaba rashiidiyo cabdiriyaalabay noo sheegeen waa qofkii mujaahidka ahaa waddanka uu soo xalgamay haddana aan magaciisii iyo taariikhdiisiiba aan lahayn in la xuso ayaan runtii ku dhiirigelin lahaa dadka waxaan kaloo aan markaa iyaduna aan jeclahay runtii inaa codsi weeyaan tani ka codsado mujaahidiinta maanta halkan jooga iyo kuwa dalalka kaleba jooga haddii ay suurtogeli karto inay noo abaabulaan taariikhda ay soo mareen ee ka sheekeenayaan sidii ma aragtay aan ugu darsi lahayn caruurtayda u baran lahayd ee caruurtooda u sii tabin lahayd ee mar walba u ahaan lahayd taariikh joogto ah sidii annagaba iskuulaadkii Frenchigii aan soo dhiganay taariikhdoodii joogtada ah loogu beeray runtii caruurteennana loogu beero ayaan taasina codsan lahaa waxaan markaa halkan aan runtii hadalkaan ku soo koobiya munaasabadan ka doonayaan ka faa'iideysto inaan runtii u mahadnaqo reer Sheffield khaasatan reer Daanol oo maanta runtii muujiyay midnimadoodii xaafad ahaan inay heer qaran soo abaabuli karaan xafladdan wanaagsan ee quruxda badan waan idin hambalyeynayaa reer Daanol waanad mahadsan tihiin aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta laad noo soo casinteen Sheffield waxaan doonayaa halkaa ka sii wada midnimadiina iyo qarnimadiina Soomaaliland halkaa ka sii wada insha Allah tacaala munaasabad kale farxad leh salaamu calaykum Cali Ducaale Cali ku soo dhow الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وحن أنيغو قودبان دونيا ان كا هادلو كاسا أنيغا إيغو مودن تاريختي وا لغا سو شيكيي أنيغو جبهد ما نهين وحا أن دونيا ان كا هادلو أفر يلا باتن سنادود أيا لغا جوغا ماركي أينو لا سو نوقوناي مخان كولاي دولتنيمديني لا سو